markabka markuu yimaado meel laba mayl u jirta dekedda ayuu kula soo xiriirayaa. Waad la xiriiraysaa, markaad la xiriirta ayaa oranaysaa xilli baad siinaysaa, xilligaa ku diyaar garoob baa oranaysaa. Wuu diyaar garoobayaa. Markaad aadaysid ayaad oranaysaa qaad barosika, soo dhaqaaq. Wuu soo dhaqaaqayaa, waxaa raacayna laash. Laashkaasaa kuu geynaya markabka, sharajarta halkaa dhig baa dheesaa, dhinaca dugsiga ah baa dheesaa dhig, waad fuulaysaa, halkaasaa ugu tegaysaa markabkii. Kadib ayaa kabtankii markaa saarnaa oo markabka waday, adiga ayaa kala wareegaya mas-uuliyaddii. Magacaygu waa Cabdisamad Aadan Cali Dhaanto, Kabtan Dhaantoba dadku yaqaanin. Waxa weeye waa pilot, shaqada aan ka shaqeeyo anigu waxaa la dhahaa pilot. Waxaan ka mid ahay pilotada magaalada Boosaaso. Waxaan ka shaqeeyaa dekedda Boosaaso. Waxaan ka mid ahay pilotada soo xira, maraakiibta ku soo xira dekedda Boosaaso oo fura. Shaqadan waxaan ka shaqeynayay muddo hadda la joogo 8 sano ah, laga soo bilaabo 2013 approximately meelaha. Tababaro badan baan u soo qaatay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa intaba ah. Shaqadan waa xirfad u baahan in la isticmaalo gacan iyo in la isticmaalo maskax iyo in la isticmaalo khibrad intaba u baahan. Waxay u baahan tahay inaad gelisid juhdi iyo waqti badan. Runtii intaa aan ka shaqeynayay iyada waxna waan baranayay, shaqadana waan waday. Waxaan soo qaatay practical iyo theory labadaba loo yaqaan. Practical oo ficiliyan baa markii magaranaysay u kaxaynay, practical durustiina theory ahaana durustii baan qaadan jiray oo aan kusoo qaadanay. Waxaan ka bilownay Muqdisho, baan tababarkii u horreysay ku qaadanay Muqdisho. Annaga 4 pilot baan ahayn oo ka socda Boosaaso. Waxaa noogu xigay meesha la yiraahdo Nairobi, iyadana sidoo kale tababar baan kusoo qaadanay. Waxaan joognay hal sano muddo ku dhawaad Jabuuti sidoo kaleeto. Waan tababar ku qaadanaynay theory iyo practical labadaba. Marka dalal badan baa soo maray oo practical ku qaadanay. Waxaan aakhir ku soo noqonay dekedda Boosaaso oo nala ku tababaray practicalkan lagu siin jiray intiisii noo harsanayd. Waxaa macalimiintayada ah Kabtan Maxamed Xasan Axmed, la yiraahdo Kabtan Kukai oo hadda jooga shaqeeya, iyo Kabtan Yuusuf Ismaaciil Caraale oo ah Kabtan kana la socday dekedda Garacan ula socday markaan soo xireenay. Waxa weeye shaqadan waxaan ka shaqeynayay muddadaas xirfad aan bartay bay ahayd. Waxaan sidoo kale ka soo baxay oo wax ku bartay macadka Smafis oo ku yaalla magaalada Boosaaso, Somali Marine Fishing Institute baa la dhahaa. Waa macad ku yaalla magaalada Boosaaso. Waxaan ka ahay isla macadka laftigiisa aan ka baxay anigu hadda. Macalin bare ka dhiga maadada la yiraahdo navigation ama badmaaxidda. Yes, chief officer, please slack, slack, easy, easy, slack the anchor, easy, easy, slack the anchor, don't make tight the anchor, we need to get alongside for the jet. Markaad soo gelisid marka dekedda, dekedaha marka tag baa u yimaada, tagasa soo jiida oo soo geliya gudaha. Taaga marku soo jeedo dekedda kusoo dhaweeyo ayuu kala wareejiyaa markabka. Hadda sida u xiranayo ama waa riixaa ama waa kala wareejiyaa ama gadaal buu qabtaa ama hadda markii aragto markaad baahidaada marka ay tahay ayaa isticmaalaysaa. Laakiin halkan sida hadaaya bay weydiisay, waxaa jiray ma qabtaan walwal ah taaglaan inaad dekedda kusoo gelisaan. Qofku markuu sin xifrad lahayn wuu qabaa inuu walwal ah see kusoo geli karaan dekedd taaglaan. Laakiin alxamdulilah wax walwal ma qabin anigu. Waxaan aaday markabka intakuna waa ay weydiiyey see taaglaan ku geli karaa. Ilaahay baan la kashanay nabaayri. Xirfadeenana waa naqaanaa. Markaan gudaha soo galay, laba laash oo isku soo dhawaanay ayaa laba laash loo tibi, xarig hore iyo xarig dambe u dhiibanay. Labada laash markabka ma jiidi karaan, laakiin xariggay soo jiidayeen. Xariggiisa ayay soo jiidayeen, see jambiga u geeyaan. Waa soo dhaweysanay xarigihii baan labadii laash soo qaadeen, waa ku soo dhawaanay. Markuu soo dhawaana waa kala wareejiyey. Oo waxaan isticmaalnay dabaysha iyo marshada iyo baroosin iyo xirfadii waxaan naqaanay inta waa isticmaalnayna waa isticmaalnayna. Taaglaan ayaa kala wareejinay. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Si quman buu dekedda ku yimi. Marka la soo xirayo hal mar oo isla markabkii laftigiisii baxo, marka labaad uu soo gelayo iyo markii horeto uu soo gelayay, iskusi looma soo xiro, iskusina uma wada baxaan. Markabku marka la soo xirayo wuxuu u baahan yahay marka horeto intaadan soo xirin ka hor 4 tiro inaad ogaato. 4 tiro oo kala ah: 1, tirada inta biyaha uu kula jiro markabku, draft loo yaqaan. 2, waa inaad taqaanaa tirada biyaha markabka lagu soo xiraayo laftigooda inta ay yihiin xilliga inta ay joogaan. Waa inaad taqaanaa tirada dabaysha dhexeysa inta ay tahay markaa tiradeeda. 4 iyo waa inay ku xisaabsan tahay markaad soo gelisid
tirada xawaaraha uu markabku soconayo. Afartaas baa ugu muhiimsan horta tiro oo la eego marka la soo xirayo. Isku markab, hal markab isku si umadan soo wada xirmo umana baxo. Way kala duwan tahay baraakiintu si ay soo xirmaan, wayna kala duwan tahay maxaa ku raaday si ay u baxaan. Waxaan markasta ku xukumaya dabaysha jirta iyo facility-ga aad haysato ayaa marba ku xukuma. Adeega mareeg Swip account ee bankiga Salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.